مركز ما. مركز ايوه حيو دفتي لح بضوط الان كدعو ماشي اكو مير بالي ايغو له ادس مورال انا خدوا ني جبه انا مداوين كنو ودان كن واخ ملو قون كرو عدنا الحمد لله وانا والله هاي واكن اني واي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دبد النبت السلامه بالكست ادونك اكا جوبتين وا افكر ما انت كسوغي ماي صباح دور قلب هوين هاد بابا حكوت هاي معلي وانا اكسن كسول مو مقال كلاي فضل هذا تشانل كي كنت سبسكرايب صار سي اد ولا سقطت مقال ولا قصب وان سو غليو ارى مهن ما تخوف غاونا ونقطه ما هو ماي ما غابني انا كاميرا دي سو غابنا سان دوخو مدخي غوا غوا ميركيس نقطك لي مخلصين كبح هاجيو anyway dad badan waxay weydiyaan maxaa dhiga dhaxay asad waa kuma maxaa sabab inuu wheelchair ku socdo yaani asad shan wuxuu aan qodobkiisa ku soconaa laakiin maanta wuxuu ku socdaa wheelchair alxamdulillah alaykum xaal mu qalkan waxaad ku ogaan doontaa maxaa ku dhacay asad okay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asad haajo maanta taariikhdu waa 27 agosto 2018 maanta oo kale lix sano ka hor baa maalinta la dhaabacay waa maalintii aan sababsaday in aan kursi ku fadhiisto waa maalin dhigay dhulka ku dhamaade waa maalin aan marna bal ilaa u karin waxay ku aadanay waqtigan oo kale 27 agosto 2012 waxay ahayd maalin subax ah saacaduna ahayd 2 saac subaxnimo meesha goobtana waa dukaankii oo ku yaalo magaalada marka Hajjo General Trading Company magaaladan aad bay u qasneyd waxaan kala wareeg baa jira dawladda imaaneysa masha Allah uu dhaawacay laba qof ay timid hal qof banaanku istaagee halka kalena ilaa ay waxay u dhuftay lix habadood ilaan ka dhaco marka aniga markaas meer ku bii meesha ku miir beele eego leh maana uu dhintay inaga wadaa timinis waxa ay tagen anoo dhintay amal oo idileen ba amal haddana alxamdulillaah waan noolahay waa kan aniga waaye waa madiman waa noolahay hada ee jeed qof kasan simi waa ka alxamdulillaah ilaaha wahdilo alxamdulillaah markay la dilay kadib waa la soo qaaday macnaa isbitaalka li wadi waxa la yeeyay ninkan xaafadiisa la geeyay waa dhintay mid ahaana li wadi xaafadeeda li wadi marka jeedku markay soo socdo ah xogaa yar soo nibdaade oo gacanta amal la soo nuuxiyay hadana uu nool yahay waa halal orto gaar gacanta leel orde isbitaal guud ee magaalada markaa la geeyay marka xabadaha inta badan way iga dhax baxeen mid ay u darneed dhabarka gadaashiisa waana tan sabab uu ah in aan soo waayay ashaas xab kaliya inta kale gacmihii ku dhaceen si kasta ahaato anaga isbitaal ku jirno isbitaalka magaalada markaa noo ku jirno nimankii waxay soo ogaadeen in aan dhaawac noqday aan dhimanin marka waxay isku dayeen hadana inay ee imaadaan ay dhameystiraan marka waa la ogaaday alxamdulillaah dadana soo sheegay hadana sidii isbitaalka ugu baxnay xaafad dhexdeeda li seexiyay xaafad kamid ah wali khariye si macna dadkan ay isoo dawagelin kaas magaalada dagaalka jiray suuxii waa bixweyn maalinta ku xigtay alle wade isbitaalka waxa li geeyay isbitaal Madina alle wade oo dhaqaatiir lay diyaariyay meesha dhaqaatiirta joogeen ma sha Allah waa dad aad u fiican isoo dhaweeyay sidii dhaqaatiirku waxay dhahayn ninkan wadanka wax ma loo qaban karo Spain injury waa Spain court macnaha xagulaha waa wax ka gaaray macnaha anaga mudaweyn karno wadankan wax ma loo qaban karo sidaas macna hadan go'aan lagu gaaray ina wadanka banaankiisa soo aadno ina Malaysia soo aadno markaas go'aan la gaaray marka isbitaal Malaysia li keenay isbitaal Malaysia ma sha Allah waxay u soo dhabay Afitaah Deeqsi iyo asxaab badan laakiin
maalintaas cabfitaax diiqsi aad nuu soo dhaweeyey waxbay nii qabtay maasha allah cabfitaaxadna aad iyo aad u mahadsantahay waan kaa mahad celinayaa isbitaal la dhaho aan bagbutra lii seexiye marka lii seexiye isbitaalka aan bagbutri maalinta ku xigta waxay ii bilaabeen fisiotherapy muddo kadib waxaa lay bedelay isbitaal kale oo HUKM la dhaho isbitaalkaas waxaa lagu sameeyay qaliin plastic surgery ah isbitaalka kadib xaafad ayaa lay soo celiyey anigoo weli sidii hore si ka daran u fikiraya waayo ma sahlana shalay markii aad lugahaaga ku soconaysay iyo maanta marka aad kursi ku fadhiisato keliya waxaa xanuunkaas dareemaya qof ay ku dhacdo waxaan soo xasuustay sidaan waa mid ka mid ah shaqaalaha isbitaalka oo raba inuu ogaado cabirka guriga halka aan maro qolka aan galo albaabkiisa waxa uu soo baxday totali inaan dhibaato badan iga haysato dhanka guriga khaasatan marka aan rabo inaan bannaanka aado albaab kama bix kari oo waayo ma u samaysna wheelchair ramp ama derbi yar oo wheelchairka ii fududeeya inaan maro sida kaaga muuqata videogan alxamdulilah intaas kadib markii isbitaalka soo baxay isbitaalka maleeshiya waaye markaan kasoo baxay adii tiirtiinkii ahayd tahay umaleyna bisha koowaad aan kasoo baxay marka aqoon wax namuu lahaynin waa nii jabsanahay meel waxaa ka bilaaw ma aqaani waa jiifa waa cunaa waa soo kacay bis iyo internetkaas bis wax kale aan qabsahaynin malah macnaha dismoral aan naqdo waa nii jabe mafahante qof markii iskaa soo horeeya ama qof kale wheelchair ku fadhiya camal haddaa aragtid ku dhiirgelahayne inta dad maka ka siinin ilaa iyo dadkaa maleeshiyaanka maan dad maleeshiyaankan ma arkeynin halka mar isbitaalka abomment ku leelay tegi jiray iyadoo sidaas ay tahay maalin lugta iga jabtay waxay igu jabtay waxaa samaysanaya exercise iyo jimicsi suu dhakhtarka sheegay fisiotherapy waxaasay kusoo noqoneen aqoon muu lahayn mana ka siinin meel micnaha fisiotherapyda ama sida kursi loo koro iyo sariir sidii loo dego makasiin cabdullaahi xambaari jiray okay sidii isbitaalka laygu dabeeyey lugta laygu kabay bowdada ay jabtay iyadoo sidaas ay tahay xoogaa afar bil kadib noogu soo celiyo waxaan baranaya dhaheen siduu ku noolaan lahay sidii as isku bixin lahay sis micnaha as keligiis isku wax ku qabsan lahay oo idinka u baahnayn HKL hospital Kuala Lumpur afarta bil kadib waa ku laabtay anoo lugta ii kabmatay maasha allah wax waaye meel oo aaday xoogaa labo bilood ilaa iyo saddex bilood oo joogay macnaha qofka susku noolaan lahaa cuntadiis isku karinsan lahaay macnaha dhiirgelina ka qaaday qof kale lay wacaa oo isna kursi ku fadhiyo oo dadkaa maleeshiyaanka ah macnaha dhiirgeli la sheekeyso oo lala sheekeysana Come on, Somalia. Yes, sir. No, if no rent, it's more easy. Sir. Restaurant.
markaan waxaa lii barayay sida aan kursiga ugu socon lahaa iyo sida aan u kontrooli lahaa marka aan koraayo meel dalcad ah ama meel wax yar saraysa. saaxiib waxaas anacda camal ahay saanaan canugta ku dhalay xaasaa leeyahay maasha allah wax walba qabsan kartaa. si aad wax walba keligaa u qabsato waa inaad ahaataa qof xooggan oo dhisan. maalintaas kadib waxaan bilaabay inaan isdhiso oo aan nafteeda dhibo aad iyo aad u dhibo. intaan ku jiray isbitaalka Kuala Lumpur waxyaabo badan ayay i bareen si aan isku tashado maadaama nolosheeda sidaa noqotay. المهم سيدي أنا كبرتي سيكرسي لوكرو سي كليجي اسكو بيحن لهاي هذه سيدي واسكفهم كرتا خوف سكون ولا لهاي حتى ناكت يا اسكفهم ليب ملها الحمد لله هذا وحيجة مخملها سيدي مركز كديب هذه هذا وفي عنا هاي وحواء وحهات فورتينكي يترتينك مالها سهت I think 14 blouse sidi markaas isbitaalka uu soo baxay oo wax walba u bartay ilaa hadda soo wareegay oo wareegay ma fahantay wa heer abdullah waxa isgaaray inta joogta xiligan tumku soo caamuqan doora soo xaro ila sidaa isgaaray marka adan alxamdulillah caadi waay wa isfahansanahay wax manay khaldana wa isla joogna mar jabeelin dhakhtarista waxay dhahayn oo soo laawanay kiskisay u soo laawanay marka xiligay taa muluga adoo jiifta lugahaaga hadda ku soo noqon karaan adoo hadda caadi aanu hadda video isku duway ku soo noqon karaan sis ilaah ku fududay waa la dhahay anaga wax kama qabo karno marka insha Allah waa rajati ilaah waa ma la qoosto marka insha Allah anina ilaah xajiisa wax ka sugaa sideeda kale I'm okay alxamdulillah wax ma iga maqna waxa aad iyo aad inta ugu mahadcelinaya familkayga oo soo garab istaa ilaa hadda la jiro khaasatan walaalkay Cabdullaahi Haajo iyo asxaabtiida iyo kulli aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya maasha Allah idinkaa garabkayga taagan maanta waa walaalkiin camal ahay asxaabtiida ula jeeda walaalkiin camal ahay wax manay khaldana maasha Allah ilaan hanoo fududeeyo inta ii harsan waa insha Allah wax waxaan adduun waa ilaaha sakhire khufka khufka in loo nacmaaha
mafaantay qof qof in lu nacma aha waxa ad amalo aan xaq kartaa qofkii ilaa uma kaso nool xuma horta waxaad inaga maqan majiro qof walba waa wixis ninkaan qabsi kar la is qabsi kara marka muhiimad wax waa maskax waa qofka dis maskaxda askaaleysin yahay marka xogaa markaas xataa ma aqaan si qof wax loo sheego aan majecli qof qofka ina waxa dhaho gacmeey ilee iyo lugey iyo waxaas aad dhaho qof majecli marka xanuunkeedana arkay ana in lii dhihin jecel marka saas aan in qofku dhaha qofka maskax la waayo waxaas ma fahantay marka dadka qaarna waxay aaminsan yihiin bo macnaa ina wax bay ahayn ina wax qabsan karin ina macnaha kasoo qaad qofaa hooshaas qabanayo taleefana badanaa dadka ila soo xiriiraan walaal waxaa rabaa in video ii sameys ama wax ii sabirto marka qofka balanno taleefan la waaye marka balanno si soo waco marka kulanno qofku waa isbedelaabo qofka lahadle aadami au leeyahaa haa ana waaye waaye maxaa haa okay le dhaawa iska fahma ane marka hooshaasa u baahnaa waxaasas dhahaa ninkii asoo qusalaya hooshii u qabanaa sidii u kala heshiinaynaa marka waa layaabee la noqone marka muhiimadda waxa waaye maskax waaye qof jirkiis wax ka maqan yihi ma aha qof muhiimaddinas maskaxay waaye xasuustaan hadda aan kashee keenooyo waxa waaye maskaxay ka imaatay lagu kama imaane marka alxamdulilah waaye wax walba alxamdulilah waaye alxamdulilah wax walba igu dhacay way igu dhaceen shalay waxaan ahaa qof meel kasta aadi kara hadday noqoto inaan asxaabteyda banoon la ciyaaro hadday noqoto inaan xeebta dabaal u aado alxamdulilah haddana sidaas iisi la mid ah ayaan asxaabteyda waqti la qaadanayaa. rajada ilaahay ma laga quusto, waxaan ku hanweynahay inaan mar kale aan lugahayga ku istaago insha allah. haddan waxaan rabaa inaan waco familkeyga iyo asxaabteyda inaan wax ka weydiiyo 27 agoosto shucuurtooda say ahayd maalinta lay dhaawacay marka halhal aan wacaa intaan ka gaarin waa dareemi karaa shucuurtiina iyo wax muhiimadda ma ahayna video kasoo muuqatiin keliya marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin wicitaankan waxaan ku bilaabaa hooyo hooyaan wacaa ma oga inaa video ka duubayo drinkeeda soo ahaa aan weydiinaa maxaa daar xaalmadiin maxaa daar xaalmadiin maxaa daar waa maqlo waa warkan istaxmal karo waa
aad barihon. Taasi waxay ahayd hooyaday macaan oo aad dareemi kartiin si xaaladeed ahayd markaas oo iga sheekeynaysay shucuurteeda 27 Agoosto marka ma ogeyn iyadana video ka duwayo just aad waa wac leh marka hooyo waa arki doontaa videogan insha Allah love you mama والله سنة waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa familkayga asxaabteyda iyo qof walba oo ka damqaday ama ii soo gurmaday maalinta dhibkan igu dhacay inta dhiiggu igu jiro oo markaas dhiiggii u shubay iyo qof walba oo garab istaagay maalintaas waxaan marna ilaabi karin oo abaalkiisa aan soo koobi karin waa walaalkaygii weyn oo naftiisa ag dhigay maalintan dhaawacmay ilaa imaanta garabkayga taagan keliya mahadcelin igama mudna ilaahay ka sukow maanta meesha aan taaganahay asigaa sabab u ahaa my big brother Abdullahi Xajiyo waxaan kaloo jeclahay inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed ee maanta aniga oo kale ah ama qof bini'aadin ah oo qof walba dhibkan qabsada in aan la nijibin oo la garab istaago shalay markii aan la tartamay wiil aniga oo kale ah miyiga xoog badneen laakiin dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in aan ahayn afdhisan jir ahaan alxamdulillaah shalay sidaan baan ahaa maantana sidaan Thank you.
واردين أنا مو خالك كبر حزت إن شاء الله هدي أمو خالك أنكو عاجز تفضل كرالنا وهدي أكشينا أكاد ما هدولنا مو خالك حق بس دعيو أنا بتقولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفضلنا ده كان لك كورس بتبرك الواقع وشيء جاز بسكرايب صار